dhalinyaro maalin maalin ka dambaysay jaamacadaha soo dhameeyayse culaysna ku ah dawladda iyo gobolka iyo degmadaba inaan u hambalyeeyo shirkadan iyo shaqaalahan quruxda badan ee halkan jooga waxaan leeyahay 10 sano ay jirteen hambal iyo farxadana waa idin la dareemaynaa waana ku faraxsanahay waxaadna runtii u tihiin hormuud shirkadaha fikirkooda ay dad Soomaali inta abuureen haddana caaway 10 sano u dabaaldegay runtii dhiirigelin gooni ah noo tahay anaga haddaan degmadooda nahay waa dhiirigelinaa dadka naga ganacsatada ee waxtarka ah ee fikradaha cusub keena ee ka mira dhaliya fikradahaas runtii waxay naga muran yihiin dhiirigelin iyo duco iyo inaan garab istaagno shaqadooda waa garan kartaa dee amniga ay ku shaqaynayaan oo caawa halkan ayadoo 3 saac 4 saac ay tahay laga yaabo hoolkan in qolo kale xataa ay xaflad ku sii leedahay waa dareemi kartaa dalka dee fursadaas inay xilligii hore iyo sida ay maanta tahay marqaatigaas ayaa ka tihiin waxaan leenahay dhiirigelinta oo caawa wasiirku nagala joogo dowladda federaalka ah runtii waxay noo tahay dhiirigelin gooniya inuu marqaati ka noqdo waxa aan higsanayna haddaan nahay shacabka degmada Hodan iyo shirkadaha ku yaalla inkastoo shirkadda hal qalad gashay oo xarunteeda hiir kwaatarka oo Hodan ku yaalla haddana aysan buuggan ku soo qorin cudurdaarkaas waa ka rabnaa sidaas oo kale dadka ugu badan ee ka faa'iidaystay ee xadiid u shaqaysana degmada Hodan shacabkeedii ganacsateeda ayaa ka mid ah ayadana waxaan rabnaa midha hambalyadeeda way noo hayaan sidaasoo kale fikirka dadka dhalinyarada ka yimaada ee hal abuurka leh ee ka hirgala degmada Hodan ee shirkadan oo kale ah ama gobolka Banaadir waa in la dhiirigeliyaa runtii waxaa arkaysaa qof shalay meel joogay maantana meel kale jooga waxaana keenaya fikirkaas uu ku adkaystay laga yaabo lagu colaadiyo lagu dhibaateeyey kabacdina heerka uu ka soo saaray in maanta shaqaalahana hor joogaan marka waxaan rabnaa maamulka inaan ka codsano runtii waxaa jira dhalinyaro maalin maalin ka dambaysa jaamacadaha soo dhameeyayse culaysna ku ah dowladda iyo gobolka iyo degmadaba inaa qaybtiina ka qaadataan oo shaqo abuurkaas si siman ay uga faa'iidaystaan kuwa kale aan xirfad lahayn waxyaalaha kale dhibaatada waad ogtaha maalin walba kuwa nabadda diida waxaa laga keenaa dhalinyaro badan oo fikirkooda laga faa'iidaysto wax yar la sii jiray caawa nabadda aan haysano haddii dhalinyaradaas xirfadda kuwan ay ka faa'iidaysteen loo sameeyo waxaa imaan doonta in dalkeenna uu nabad noqdo oo amni aan haysano uu noo soo siyaado sababta waxaa keenaya dadkaas amni darra ay 50 doolar 20 doolar dad ugu dilayaan marka waxaa ka mid ah in ay sida wiilashaas iyo gabdhaha halkan jooga ay uga faa'iidaystaan fursadaas aa bixiseen waa inu kugu hambalyeynaynaa shirkadahana waxaan leenahay halkan joogay bangiyada iyo shirkadaha kalena dadka dhalinyarada xoogaa waa eed sheeganayaan fikradaha markay keenaan hala garab siiyo hala maal geliyo yaan la dhihin warfikirkaaga aan kugula shirkowna iyo wax lamid hala madax banay investment hala siiyo intaasaan ayagana ku dhiirigelinaynaa. ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubo ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afargeys